barnaamijku waa nasiib waxaanu ku qabannaa gobol kasta iyo magaalo kasta oo adeega dhoweeda ka shaqeeyo annagoo tixgelinayna macaamiisheeda islamarkaana u samaynayna barnaamijyo ay kaga qayb qaadanayaan nasiibkooda waxaanu ku sugannahay maanta magaalada ceergaabo halkaasi oonu ku qabanayno barnaamijka nasiib dadweynuhu waxa ay ku guulaysan doonaan hadiido kala duwan sida safaro lacag la-aana waxa kaloo ay ku guulaysanayaan caana halis oo ah caana lagu sameeyey somalilan waxaa ka faa'iidaysanaya kubanaan ka mida dadweynaha ku nool magaalada ceergaabo iyagoo nasiibkooda tijaabinaya kuna guulaysanaya hadiyadahaasi kala duwan magacaygu cumar saaxmed macaamiisha dhoweeye wakhtiyan sidii maanta dhoweeye qabanayeen ku guulaystay caanalis waxaan ka qayb galay adeega dhoweeye shirkadda dhoweeye maasha allah ee wakhtiyaal nasiibka ahayd marka waxaan ku guulaystay safar bilaasha aad iyo aad buu mahadsan yahay shirkada dhoweeye aad bay umahadsantay maasha allah run ahaantii waa adeeg aad u fiican oo aad u wanaagsan nasiibka aan ku guulaystay anigoo halkaas ka maraya inaan ku guulaysto dhoweeye aad iyo aadna usoo dhoweynaynaa dhoweeye hambalyo baanu leenahay hambalyo dhoweeye waan soo dhoweynaynaa macaamiil wanaagsan si wanaagsan buu noogu shaqeeyaa abaalmarin uu bixiyaa abaalmarinta waxaan ku helay baktiyaa nasiib wallaahi waa maasha allah farxad magacaygu waa xasan saciid jaamac waxaan ku guulaystay maanta safarka bilaashka ee dhoweeye aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu qanacsanahay aad bay mahadsan yihiin magacaygu waa arfaad axmed cabdiraxmaan oo ku nool magaalada ceergaabo maanta halkan anigu waxaan ugu hambalyeynaya oo hambalyo diiran u diraya adeega dhoweeye ama shirkadda dhoweeye oo ka shaqaysa gobollo kala duwan maanta shirkadda dhoweeye waxay halkan ku bixinaysay baktiyo nasiib qof walba waktiyo nasiibkaas anigu waxaan ku guulaystay liis aad ayaa noogu faraxsanaa maadaama ku guulaystay waa soo dhoweynayaa adeega dhoweeye aad bay u mahadsan yihiin sida ay ugu maaragtay dadka ugu adeegayaan waxaan doonayaa inay halkaa ka sii wadaan adeega wanaagsan ay dadka usoo maaragtay usoo kordhiyeen aad bay u mahadsan yihiin waxaan ka qayb galay barnaamijka nasiib markaa waxaan ka mid ahay dadka guulaystayaasha ah dhoweeye saaxiibka dadweynaha